madaxweyne farmaajo oo cabsi badan ka qaba inuu ku dhaco cudurka corona ayaa samaystay xarun si gaar ah loogu baaray shakhsiyaadka uu doonayo inuu la kulmo. qalabka lagu baaro cudurka corona ayaa lagu wareejiyay dhakhaatiir ka shaqayn doonta xarunta u gaarka ah madaxweyne farmaajo. farmaajo ayaa marka uu go'aan ka gaaro qofka uu la kulmayo waxa uu u dirayaa xaruntaasi kuwaasi oo baaritaano degdeg ah ku samaynaya ayagoo isticmaalaya qalab casri ah oo si gaar ah loogu keenay farmaajo. shakhsiyaadkaasi ayaa muddo 42 saacadood gudahood waxaa loogu sheegayaa inay qabaan cudurkaasi iyo weliba inaysan qabin, kadib ayuuna la kulmayaa. waxaa jira shaki badan oo laga qaba in laga helo cudurka corona shakhsiyaad ku sugan xarunta Villa Soomaaliya, gaar ahaan qoyska madaxweyne farmaajo. laga bilaabo maalintii shalay ahayd waxaa shaqada laga fariisiyay dhammaan dadka ka shaqeeya xafiiska madaxweyne farmaajo iyo dadka ay xiriirka la leeyihiin. farmaajo ayaa rumaysan in si ku talagal ah loo qorsheynayo in lagu daarto cudurka corona si loo dilo. shakigan ayaa keenay in uu shaqada ka fasaxo dhammaan dadka ka shaqeeya xafiiskiisa. mid ka mid ah shaqaalaha xafiiska madaxweynaha ayaa u sheegay shabakadda Sirta Media in shaqo joojin lagu sameeyay dhammaan shaqaalaha sida gaarka ah xafiiskiisa ugu shaqeeyo, kadibna uu farmaajo albaabada madaxtooyada soo xirtay. maanta ayuu nagu wargeliyey madaxweynaha in aan shaqo u soo aadin xafiiska, isla markaana aan iska joogno guryaheena. waxa uu sidoo kale u diiday gurigiisa in ay soo galaan shakhsiyaadkii aadka ugu dhawaa oo uu ku jira agaasimaha madaxtooyada Dr. Nuur Diiriye Fuursade iyo weliba ku-xigeenadiisa, ayuu yiri mid ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada oo ka gaabsaday in aan magaciisa faafino. farmaajo ayaa waxaa ku dhacay buufis keenay in uu qof kasta oo la shaqeeyo uu ka shakiyo, isagoo rumaysan in loo isticmaalayo cudurka corona si loo dilo. dhanka